السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبضى الدعوة يا الملك السوتشوك تانك سود وهذا برنامج كيني دور شوكتا برنامج كيني دور شوكتا وحينك سوق عدن دونا حيوان كلو يقانو تشيرتا انت بدن تشيرتا وحيكونو شهي ميلها بيها سيدو كالي هبينكي ويكسو بحدا وحاني تمادا بريغا تشيرتا انت بدن وحاكولانو الوبيغا بالك لا يراه ذي حاسك حصاهاته يحاسك شيرت وكادكته شيرت إلهي وحسيي عبود يحوب سدو كرنا شركي ذا سرى وشر أدي أدد أدد شيرتو مركز اللباح وكبقى انت بدن مؤقار سدو هذي حبته هاي يهذي لبته هاي به وكبقان صابته وكبقان وحويا أفكيد أو وين أو جيد أيوغا بقان هادا جير تيران أركينا وحوويان جير ير وحوويان جير تيران هادنا لباحو يسوق أو كعبية biyaha webiga ayuu haddana ka baqayaa jeerta jeertaas oo kaliya ayaa haddana iriyeenaysa arq hadaba raxanta libaaxyada ah iyo weliba koolaha u badan waxay isku dayayaan in ay weerar ku qaadaan jeerta jeertuna waxay isku dayaysaa in iyaga laftigooda eriyato turbadiiba laba aar ayaa bilaabay inay jeertan qabtaan oo ugaarsadaan waxa iyaguna dhankooda kaga soo biiray ugaarsiga goolihii raxanta libaaxyada ah dagaal aad u ba'an oo faraha lagaga gubtay ayaa ka dhex dhacay jeertii iyo weliba raxantii libaaxyada ahayd jeertu way iska difaacaysaa waxaana ku qabanaysaa afkeeda ayay ku qabanaysaa kooshan kooshanna waxay gaarsiisay dhaawac bay gaarsiisay raxantii libaaxyadaha kuma ay guulaysan weerarka ay jeertu ku qaadeen ilaahab jeerta waxay libaaxyadu ama raxantu gaarsiisay nabqa aad u fara badan iyagoo weliba iyada laftigeega jeerta laftigeega iyo jirkeega sare ama maqaarkeeda sare uu aad iyo aad eg yahay haddana waxay ka tifiyeen micyahoodii iyo weliba cidyahoodii ayay ka tifiyeen biyihii yaraa ee harsanaa haddana waxaa soo galay qayb ka mid ah lo'o dibadeedka hase ahaatee lo'o dibadeedkan waxaa la kulmaya jabaad weyn durbadiiba yahaaskii ayaa u soo gabaday
waxaana qabsaday mid ka mid ah loodibadeedkii. Jeer tumruulba waxay isku daydaa in ugaadha uu yaxaasku qabto ay badbaadiso. Yaxaaskuna waa ka baqaa xayawaankan la yidhaahdo jeerta, balse waxaa isugu tegay hadda loodibadeedkii laba yaxaas oo aad xajmigoogu u waaweyn yahay. Yaxaaskii waxa uu ku guulaystay in ugaadha loodibadeedka oo halkaasi ay u noqoto mid ka wanaagsan. Daawadayaal, barnaamijkeenna intaas ayaan kusoo gudagabeynaynaa. Inta aan muuqaalo cusub oo xiiso leh ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantiyo nabadgelyo.